waxaa maanta magaalada muqdisho caasimada soomaaliya ka dhacay shir loogu magacdaray samata bixinta qaranka iyo sidoo kale taageero loogu muujinayay shirkaasi ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho shirka waxaa ka qayb galay waxgaradda culimaaudiin aqoon-yahanno siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo shirkani ka qayb galay maxamed xasan xaad gudoomiyaha odayaasha dhaqanka midnimada beelaha hawiyeeya iyo xubnihii kala duwanaa ee shirka ka hadlay ayaa sheegay in shirkani ay ku taageerayaan ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta soomaaliya maxamed xuseen rooble waxayna sidoo kale xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay shirka ay sheegeen inay dhaliilsan yihiin sida uu wax u wado madaxweynaha muddo xileedkiisa uu ka dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo islamarkaana ay ku eedeeyeen xilligani uusan doonaynin in dalku ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala waxay sidoo kale ay soo hadal qaadeen qaybihii kala duwanaa ee shirka ka hadlay kiiska igraan tahliil oo ilaa hadda ruq iyo ruux midna lagu haynin islamarkaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in looga baahan yahay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu idlaaday maxamed cabdulaahi farmaajo in gabadhaasi ay hesho cadaalada waxyaabaha oo muhiimkagu yahay inay waabacaddahay oo haddii la yidhi samata bixinta qaranka iyo taageerada ra'iisul wasaaraha waxaan u malaynaa waxaan ka shiri lahayn isaga imaanahayoon maanta ka warrami lahayn oo intaas ka muhiimsan ima muuqdaan saad ogtihiin waxaa lagu jiraa xilli kala guur ah dalka waxaa laga rabaa inuu doorasho galo doorashadana caqabado badana ay la kulantay waagana waxaad moodaa inay haystaan marka samata bixinta in qaranka la samata bixiyaaho waa shay muhiima oo dalka iyo dadkaba faa'iido u ah dalka iyo dadkaba waxaan qarannimo ahayn laguma ahayn karo lagumana badbaadi karo marka ummaddu inay qarannimadeeda difaacato oo hadday ka qalloocato ay toosiyaan oo cidda ka qalloocihii ay dhahaan waa kaa diidnay cidda wanaagsan ay taageeraan mandaq saxa waay oo bulshada waxtarkeeda ka mida taageerada ra'iisul wasaaraha waa soo dhaweynaynaa waana taageeraynaa markii koowaad oon taageernana ma ahane waa ka badan tahay oo in badanaan taageernay waxaan ku taageeraynaa geeddisocodka doorashada qarannimada go'aanada uu qaatay in dhoweydba oo runtaan isleeyahay waa badbaado qaran ama waa tiir udabdhexaad loo baahan yahay oo dalka iyo dadkaba faa'iiday horumar wa marka ra'yigiisa wanaagsan iyo go'aanimiisa ku taageerayna in la dhiirigeliyo waa mudan yahay in la shaqeeyo waa mudan yahay far keliya fool ma dhaqdo sida aad u jeedaan xafladda dhabarkayga qoraalka ka muuqda halkan waxaan ku taageeraynaa marka koowaad ra'iisul wasaaraha xukuumadda gaarka xilgaarsiinta mudane xuseen maxamed rooble mudane maxamed xuseen rooble mudane maxamed xuseen rooble ra'iisul wasaaraha dalka waxaan ku taageeraynaa inta uu xilka hayay shaqada oo uu qabtay oo horumarka uu ka sameeyey oo midda doorashada haddii ay tahay midda cadaaladda haddii ay tahay aada iyo aada ayaan u taageeraynaa soo kuma taageerno intaa uu qabtay meeshan waxaa ku qoran shirweynaha samata bixinta qaranka soomaaliyeed laguna taageerayo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ummadda soomaaliyeed maxamed xuseen rooble waxaan wakiil uga nahay ummadda soomaaliyeed joogta ama maqan ama dunida meel kasta ka joogta ra'iisul wasaaraha taageeridda ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen rooble
أمد الصومالية نوا تاجرسن تاي أيار كجوريها الجوعا أنا تاجرسن سبب توه دت كنفط تابه سبب هو اللي تاجر أو كوس بيجي كو تاجر أنا دمر كلا جبه حمام حسن رامي وحال جدا واجي أو ماشة تال محمد حسين رابل وحا حكومة ديسي على غلطين آية نين دات كانوا يهدو كشيغا المدحوين او ميشي فردية محمد عبد الله فرماجة هذا الغاتي بالله لغا تاقيا ميد بان اسطول تاقيا كل اي لبا قضب ماشي خوران لبا دلوا سعودوي وحا لكين ربا او صوماليك ربا إلا قد نبايو سما تطبيحين تومد صوماليين ونسعوتين عيامهن أنا حفظي كده عين مجال هذا مقدشو وحقه هاي أرورتي دمر كيدة تيوة وينا وحقه هاي وحن حصنا يا إن هوس لور ديغو وحي حفظ دليل شره إن هوس لور ديغو إن دقا كصوماليا وحن كحصنا يا إن دح دحا ديما ويستيغر وحوة يبربر كيدة ولدي صوماليا بلد قادر كده عضي وحوة موالا بلد قيس سياستي الله هم حريصين سياسة الرهان كده كل هاي أي الله بلا القيس وحكسر كبر جميل يا كل وقت جوا جميل هاي أنا نحن حادمة وحد لايا نحن حادمة أنا ما وحد لايا وعرفنا حتى أنو بيرة هو قوي ما هاي إن أنو كافر ودينو بغل صومالي دبو وحنا سوت يا شري ترى ترى هي ترى ترى ورأني ترى بغل سياسي بل أن صومالي أنت هذا كل دم ينو أيام بيرة كافر ودينو ناتان ناي بيريو محمد الدشي إجران تهليل فرح وشروينها سمت بحنت قرن كي تاجر لوجو موجن يريز الوزراء الصومالي يا كقب جشيس المركان هذا الكجدي سي أي فرين وحيودر تيم مدحوينها وقت جو قدم هذه محمد عبد الله فرماجو إن قبل ذا أمل كشجو محمد عبد الله فرماجو وحلاه إله يقبض أرنت قبل ذا سياسة ذي قبل ذا ما أنت حتى ذل هاي سو برمهيس وحلاه وحن لا ياي جبده يدي إلهي وبق مالت قيامه ولو ويدينا يا ولو سؤال يا مالت قيامه إلهي هرتيسة هذا هو تاقيا جبده يدي هاي سياسة ذاين جبده يدي ماشي كسوكنت وقتاي فضلا أذو إلهي كبقاي إيسو سار جبده gabagabadii shirkaasi waxaa laga soo saaray war saxaafadeed ay wada dhamaayeen xubnihii kala duuna ee shirkaasi ka qayb galay waxaan ugu baaqaynaa saaxiibada Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii ay u taageeri lahaayeen garab istaag dhameystiran u sii lahaayeen xukuumadda xilgaarsiinta iyo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble sidii uu gudan lahaa waajibaadka dastuuriga ah ee loo idmaday maadaama meel fagaaraha oo baarlamaanka hortiisa lagu ogolaaday inuu qabto isla markaana dhameystiro doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhacday waqtigeedii isla si la mid ahna mas'uuliyadiisa iyo waajibaadka ra'iisul wasaaraha Lloyd Madina ay ka mid tahay inuu mas'uul ka yahay amniga qaranka inta laga helayo hoggaan la soo doortay sidaas daraadeed waxaan saaxiibada beesha caalamka ku dhiirigelinaynaa inay qaataan doorkooda saliimka ah iyagoo garab istaagaasna uga heli doona taageero dhameystiran shacabka Soomaaliyeed iyo dawladdu Abdirahmaan waa biri warbaahinta Daljir.